عفضل ما خشان يتوان سنة جرتا انتا بيومي سو قار جرين سي لكن ما شاء الله ما انتو يسو قارين إيمك لكن الحمد لله بيها سدان ربنان غمارنا سدان ربنان قرق اونا ذهب سنة سدان ربنان قلق بسنا بيها لانتو دنو الميس عطا مسعى نيسي soo bilaabmaya ceelka ilaa guriga aan xaruntii hore oo soo tuur jirtay 6 km cubic ayaa waxa kor u kacay haddi gaaraya 17000 km cubic sidoo kale mashruucan wuxuu hirgeliyay pipe ka imanaya geedeble ilaa hargeysa oo 32 km mashruucaasi waxa saameyntiisa laga dareemay magaalada hargeysa oo ilaa 6000 oo isugu jira reconnection iyo new connection ay hirgelisay wakaaladda biyaha hargeysa marxalad aad u adag baa wallahi ahayd oo biyo aanu isku tajiri jirnay bay ahaayeen oo aanu booyad ka dhaansanayno oo aanu sugayno haduu doono wuxuu ka horreeya maba jooga bay waa saas maalin iyo habeen baad sugaysaa dad doontaad oo biyo leh aanu wanaagsan aynu biyo nadaafadda guriga oo kale saddex jeer baad iska soo masaxan kartaa laba jeer baad iska soo saar dharka wixii ka uskagaad maalin walba maydha kartaa awel la wiigi labadii wiig baad sugaysaa waagii hore waxaan ku shubay jiray $30 bisha $40 marba sidoo isticmaalkaygu yahay iminkana waxaan ku shubanayaa $7 oo kaliya ta bisha dhan lacag badan baa ii seef garaabaysa lacagtaana dee kolay dhaqaalo badan bay meelaha igaga soo af banaanaa kolay meel uma ku gufeynayaa tewon ku yara libanahay biya bi wali anaga biya gelinta nimay soo gaadheen taana waan rajaynaynaa insha Allah gudulay inay soo gaadheen tabii hadii nala soo galiyo kharashkaasna uu noo baaqanayaa anagana hawl yar iyo biyo nagu filan baan helaynaa